soo garaacay wuxuu ugu yiri garaado bal libaaxiya lagu dira saakuuri war libaaxiyada waa nalo dira lacagtina dheeli waa nalo dira ama lacag baa cidama meel aad ku dirtaan ku sheegna anna halkan aan ka idhaa markay barta ku soo qoran caadaqaata to lacag baad qaadat een dibadna ninki waa iska sheekaysan wuxuu raa kugu shubanay misaan ku din aan guri soo doon dir waa jeedinayaa idaacadii waan jeedinayaa dir een horta heega hadaan u sheegayaa horta kiliibkiinu idaacadu aan facayay ilaahay goog hadda soo qaadanaya bartayda soo dhigaya waayo waxaad geynaysaa tiktokka idaacaddii baa laga aqoonsanayaa waxaad geynaysaa youtubeka idaacaddii baad magaceedii sii wadaa waxaad geynaysaa twitterka idaacaddii baad suuqgelin u samaynaysaa war miyaydaan arag dumar iyo rag intaysan wira soo daayeen iyagu odhanaya waa laysoo qaxiy hadda idinma soo qaxina isaga inagu soo daayay muxuu raadinayaa suuqgelin buu raadinayaa adiguna codka iyo aan kula hortaagnaa ee aan kuuli haddaad lacag sido dir ayaad wareejinaysaa leedahay sirbaanu ka qabanay gareed waa ku shubo war ku shubaane lacagta geli haddaad sido agoonka aryaane aryaane wallaahi billaahi tallaahi haddaad lacag sidaan haddaan agoonkeedii sheegaya aniga waxaygu warkayga luuqayaal iyo warkayga halkan leefka iyo laweesku mid waxaygu munaafaqad kuma dhisnaa waayahay idaacad kastaa lacag bay ku shaqaysaa meherad kastoo furanay lacag bay ku shaqaysaa dunida waxa la ysku haystaa waa dhaqaale muuse garka farmeejo ku dhigay siduu 11 million ugu diri lahaa guuleed baa inoo sheegay wuxuu 11 million baa akoon igu shubay buu leeyahay inkastoo laga diido aan ka xumaaday in loo sii daayay hedodagu ha iska dhaahe sa waxaan idiin sheegayaa war heegoy horta idaacadda waa ku mahadsantiin oo suuggelin baa u wadan saaka mala waxaa ii soo diray ilaa 3 qof ayaa igu yiri wargaraad codkan ay wareejinayaan wuxuu igu yiri libaaxiya lagu dira argaasaa ku yiri war libaaxa waa laloo diraayo lacagta waa guranaayo dhaameelka waa guranayna ama lacag baad sidaa ma akoon baanu kuu sheegnaa dabal adigu ummaddan oo ay kaga dhegtay lacag baa la qaatay oo iyagiina shilinba u ordaya bal adigu maxaad kula hadli waa inaad tidhaahaa war lacagta waanu guranaa dheeli waa nagan guranaa dhaameelku waa noo qoriga sheergaraya dhaameelku waa noo socdaa ee lacag haddaa sidaan akoon ku dira horta waa suuqgelin waa mahadsantiin idaacaddu waxay gaadhaysaa dhul aan laga aqoon haddaad aragto qof social media la eryanayo horta haddaad aragto qof aan cidi eryanayn oo miidiyaha jooga qofkaasi wuu dhintay ee miidiyaha iskaga baxo hees baa tidhaahdaa hadal hayntu waa sharaf idaacadaha la holin waayo ama waaweyn ama laga qaliyo wax yaray leeyihiin marka la helo ama sir noqon kara ama sawir feeraha ah marka la helo social media adaa la wareegaya iloo waxaa tahay nin baarqaba oo khatiyaale waa markaad saamayn leedahay haddaanad saamayn lahayn waxaa jira dad badan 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 oo miidiya jooga oo cid eryanaysa cid hadal haysa cid isweydiisa cid codkiisa sida cid sawirkiisa sida midina aanay jirin aniga kurtaydaa la jarjaraa dameeraa laygu dhejiyaa eeybaa laygu dhejiyaa boqorroy xambaarsan baan arkaa codadkaygaa la wareejiyaa waxani waxay ii caddaynayaan idaacaddu inay tahay idaacadaha social media ugu afka dheer leh oo waan hurdo tegaya waa marka ilaahay magac kula maago noocanaa dhacda haddaba sida anigu soo dhawo faysal boqorow social media sida heega ka aaminsan tahay iyo sida aanu ka aaminsanay aanu ku fahanay isma laha horta anigu wixii aa muuqaal keentaa kuwa dameera ay ugu soo dhejiseen iyo kuwa boqorku xambaarsan yahay iyo kuwa dad kale laygu soo dhejiyo kuwa afaf waaweyn iyo wixii coda kulli waan haystaa marbaana xitaa anijaanaa soo daayo bartayda soo dhiga waayo waa suuqgelin waad ila shaqaynaysaa waa soodigan ila shaqaynaya soodigan idaacaddii ka qayb qaadanaya si u laba qarxi lahayd horta heega waan uga mahad celinaya waxaa soo eriyada iyo cabaada iyo hebel waa ku shubo iyo hebel waa eey iyo waa caadaqaati iyo waa fagash iyo wiidaasi waxay ii sheegaysaa idaacaddu inay tahay mid saamaynteeda leh idaacaddu inay tahay mid guri walba soomaaliya leedahay gashay idaacaddu inay tahay mid aan laga fadhihi karayn u qaatiyeen war ka warrama haddaan u qaa
qaawan heli lahaydeen qaar baa xitaa ku heega bay ku jiraa oo qaawan baan ku jiraa nin bay ku yiri soo kulo maqanis baa toomiyam ku saarnaa aanu qaawan ku keenay ma garanayo erayga laga oranayo waxa uu leeyahay ee wadadan balaaq ku ahayn ab Soomaaliga wadadan ab Soomaaliga Ilaahay haybadu siinin waxani waa haybada Ilaahay bixiya ab Soomaaligu een wixii ku jiraa oo qaawan baa ku yam sa ku diyo soo de toro maadan ku saarnaa yaa dugu aragtay waxa ay qaawan maqanis baa tahay adigu xani qaawan ku tusay haliga ninka waa qolkiisa ku keenay adigu qaldan idaa qani isbeete waruuxani waa shaqadii baharshi weey meeshii magac iskuulkii magac lahayd soo sheega marka balka horeeme heego heli lahayd garad maxamed oo qaawin ilaahay aan ku dhaartay social media meel joogay waxna la wareeg leh waayo waxaan ay baar qab orod ayaan lagu raadinayo aan isu keenna maanay een odkan halkan kala aha ee luuqaan kala aha ee igu raado warcada qaataa wala lacag baad qaadataa war lacagta waan qaataa haddii loor deysa koonka waa ku sheegaya anigu oo inta kale uma jeedo sadaka kula kaalaya toddobaatan kala kaalaya afartan kala kaalaya adduunku lacag buu ku kala socdaa lacag waa qaadasho een taa dunida ku kala socota lacag warga sheer garay bilis lacag waa qaadasho heegana mooge war miyeydaan arag miyeydaan arag een dumar oranaya waa la soo qaxiyay adigaan codigaan kiriibkoodi ba arag oo ilmaynaya waxay doonayaan ma taqaana ma waxaad u haysataa in la soo qaxiyo ayadu waxan dan kale edahay iyadu waa suuq raadis waxay raadinaysaa inay aan noqoto way salix bilood markaa joogto gabadhu waa aan waa youtuberada ugu waaweyn ama tiktokerada ugu waaweyn kulahayd waa la soo qaxiyay ilmaynays waxaad arkaysay nin inagu lahaa gabadh baan laba sanadood biilinay in yar markaynu joognay wuxuu samaystay youtube wuxuu samaystay tiktok weyn isaga iyo tiktokera baynu aragnoo shaqaynaya waayo waxani waxa weeye caqligaaga ayaa laga kalumaysanaya adaa lagu rabaa inaad qofkan qarxiso waayahay heego cod yar bay ii soo diraysaa waxay leeyihiin gareed tiktokiisa kaana la wareegay ilaahay baan ku dhaartay sidaan u farxay ee aan u qoslay waayo waxay ii sheegaysaa saamayntayda waxay ii sheegaysaa qofnimadayda waxay ii sheegaysaa saan daaqiiq daqiiqad jawiga u bedeli karo ilaan jawiga weliba dad badan ma soo gaadhin kiliibkaasi wiilii soo gaadhaya maalmaha soo socda sawiradaydii waxbaa lagu soo dul uruuriyey mid baa isoo garaacay wuxuu ilaa gareed lambarkaaga meel baan ka soo helay oo xaggaad ka soo heshay ween reedi dadka kugu xidhan baan ahay oo maxaad sidee wuxuuda waxaan si qarankiisi maxaa ku diray waan ku yidhi warma qofku ilaa marba meel buu taagan yahay maxaad sidee wuxuu maya waxaan isri odayga libaaxiya loo dira dabadna waxaan ku jawaabay war libaaxiya lacagta waa naloo dira dhaameelka waa guranaay ma lacag baad sidaa ma akoon baan kuu sheega wallaahi tabta aan idinla hadlayo ayaanu la hadla waayahay wuxuu yidhi markaa ma ku shubaatay war ku shubaanu nahay waayo waa uquusgoyn isagaan diidaya waayo maadaamuu bilaab soomaali yahay bilaab balaaqiyad yahay inaan hadalka ka weyn gareeyo oo ka soo xidho ayaan doonaya waradeer ku shubaanu nahay lacagtana waanu gurana waa guranaynaa maxaad calaashan waa maxaad ka hadlay adigu dawaaye imisaanu kugu shubanaa waxaan ku dhi 30,000 doon idaacadda aan jeediyey waxa weeye moobilka iska dhig oo sidan u taala 30,000 adeer doon 30,000 doon waayo hadal dambe dalicin intii buu duubay miidiyaha la wareejinayo way ii soo gaadhaysay balaa 30,000 baa saaka ii soo diray iyo 10,000 waxay ii mooyeen koorma kuwa soo qoolahay geeli lahaa ilaa iskuulkii magaca lahaa bay geyn lahay oolan lahayn qoodi garaad baanu soo hela nacalla hooyadii ninka dhibna ninku wergu ni weyn yahay ninku wergu ni weyn yahay weyn codadkiisa la raadiya weyn xubnihiisa taranka la raadiya weyn isagoo weyn aan imika laga bilaabo aan uqulay billaahi tallaahi waxaan ka baqayaa inaan anigoo qaawanaysa soo diyaariyo sababtoo ah waan ogahay inay la yaacayaan oo odhanaya waa garaad oo macalin iskuulkii geynaya caanka ahaa waan ogahay inay qortar uu isagu waraadis ila taliya ilaahay baan idinku dheershay ilaahay baan idinku dheershay ilaa nin baan ahay oo intii uunba igu taali maryaha intaan dhigto ma soo duubaa ma u geeya mid yaga luuqa ma ugu diraa oo lambar kale oo aan leeyo whatsapp ma uga diraa may dhahaa garaad oo qaawan weeye isagoo suuliga joogaana sawirna
إلى أي من كل دارته ولا يا عيال عيال ولا زوقري عيال تقولي iyagu mooga inay daacad isuq galin wadaan inay barasho ka sabab wadaan inay dadan ku aqoonin ku gaarsiinayaan ee garaad maxamed bay ku soo sharaxeen sawiradaydi qoraaladaydi waa suuq galin waa bii dadan umad waxay soo sabab aan kan aan ku dhaleen la eriyanayo raadiye ayaa rag iyo dumar umadii sharaxaysa warbalinka weyn la eriyanayo raadiye ilaa saaka umadii saasay ugu soo yaacaysa een barigii hore qolada reer wadani iyo qolyo kale aanu isayeen jir tabeenna dadka waa sheekaysanaysan oo luuqay kugu imanayaan waa caadi oo dadku waa muslimo saaxiib iyo nuulba way isku leedin codadkii kolay dad nooldee een oday baa laga hayaa war magabadha dad wax ka dhageysataa markaas uu yiri tay qof noolo een kula jooga waagi bariye wax ku sheegaya kolay maruun bad hadalkeeda qaadanaysa inta lagu dhimo hadalkii gabadhaada noolay imanaysa ayu kale qofna walaa kula joogada wax way ka dhageysanaysa dad ay saaxiibtiin codad waad u duubaysa qolada garxaajis baa wixii aan codad labada sano u duubayay laba saddex cod baa sir u leh koonaaday garxaajis ma reer waday taageerayaasha wadani miidiyahay keenay anigoo saddex qofi daawato ayay codadka keenana way soo gareen oo markan idaacadda wareejinayay ee aan arkay idaacaddu degalkan inaanu anfacin waa berigii horaan idinka waramaya social media idaacaddu say ku soo gashay waxay wulaan gareed oo luuqayga say wulaan codad baanu ka haynaa waa soo daynaynaa waxaan ku saaxiib ma codad baa haysan haa bay ku waanu qaawan yihiin maya hadda soo daye ana waa idiin sheer garaynaya page kana waa soo gelinaya waan idin ku caawinayaa inta ayaan ku waay anigu waxaan rabaa in idaacaddi qaraxdeen doonaya waayo qof maanahay inaan saameyn yeesho la yaryadaan rabaa kadibna idaacaddii ay ka qayb qaadato social media qaybteedii ay qaadato ayaan doonaya maadaamaan ceebtayda la wadin caruurtaydii aanoo qaawan la horgeynaynin gabadhaydii la horgeynayn hooyaday loo geynayn wixii cod yahay soo daa ana waan kuu sheergaraynaya oo baydkaygan kuu soo gelinaya waan kugu caawinaya waayahay iyaga way yaabeen mudday la fadhiyeen waanaan dhaariyo waxaan kuuri ilaahay baan idinku dheershay soo daayo codadka sababtoo waxaan ogahay in idaacaddii kacayso ayaan ogahay oo dad aan aqoon bay gaarsiinayaan waayo social media say u fahamsan yihin iyo siday dadkan media jooga u fahamsan yihin waa kala laba qofka miskiinka aan media joogina wuxuun qorqoro ama commenti ku dhiigle ah iyo qofka sidaydan media soo gala ama tiktokerka isu u fahamsan yahay meesha iyo meeshu siday tahay waa kala laba adigu waxaad ku ducaysanaysaa in lagu wareejiyo oo lagu eriyado oo lagu googooyo oo lagu hadal hayo oo aada heestii hadal hayo intu waa sharaf shidato ayaad ku dadaalaysaa iyaguna waxay isleeyihiin qofkan waa ceebaynaysaan waa idinka soo ceebe waayo saad u fikiraysiya sama fikirayaan waa kala laba qoladii heer wadani bil bay la fadhiyeen waa sanad iyo barka hor baan idinka warramaya ama sanad ka hor dilaadu imika saaxiib qaaliya nahayba markaa ila soo hadlo cabdiraxmaan ibraahim muuse la yidhaahdaa waa ninka xaji soo ciidan galaa saaxiib lilaahi baanu waa iga saamax ninkaasi saaxiib lilaahi baanu haddada nahay waayo dee idaacaddu suuq gelin u sameeyo abaal baanu haya halkaa markii xaalmarayay bil kadib bay soo daayeen codadkii soddon qof bay daawanayay markay codadkaa keeneen waa wallaahi waa billaahi waa tallaahi baana been idiin sheegin oo aanay isdaad raacin ahayn ee waa wax xaqiiqa qof walowba ku ducaysa in lagu eriyo